sida rucuubta iyo dooga iyo rays waynu sii wadanaa bulshada waan jarjarayna. Heeskan waxaa sameeyey erayada abwaan dhalin yar isaga iyo erayadiisu kala weyn yihiin. Erayada ka weyn isaga way ka hordhasheen baan isiri malaha. Abwaan qaamus waa nin dhalinyara, waa nin maxaan ku dhahdaa wax samayntiisa aan ka fajacay, mutacajib igu noqday aniga. Ilaa hadda abwaano badana waxiisa sameeyey, allahu naxariistay. Sangub baa kamid a sangub dee afarta qof ee soomaali ugu dee murtida badan buu ku jiraa. Abwaano badan haddaba dhalinyarada maanta ninkan ka yaabay weya qaamus kule ereyadiisa ayay dadku dhahan doonaan. Erayada isagaa sameeyey. Marka sida rucubta ma wadaniya mas waa jacayl? Rucubta haddaad maqashad inala aad xagga iyo jacayl. Marka erayada isagaale laxanka waa aniga, muusiga waxaa tumay cabdi abi, codka waxaa qabtay yaquub virgilia. Waa garta qabashada codka, kuluqayntana waa adiga. Heeskaasaan idinkaga dhex baxaya daawade.
قدي نفتي داي سيدي داوة قريستي نسي روح داي قطخة قراي قدي نفتي داي سيدي داوة قريستي نسي روح داي قطخة قراي يدي نفتي داي سيدي داو قريستي ونسي وحدي وطخ قراعي يدي نفتي داي سيدي داو قريستي ونسي وحدي وطخ قراعي. وأتأذق كجراعي إن واهسك لبعض إنه برامج كوعيار إن الدعوة ديال وحدنا نجلس عتان SNTV.